مشرح عبد الرحمن محمد حسين ودواء ايا شير جرائد كغه هدلي قيلدان كغه تيميد ددك ديغانك غلمودوغ تاسو لخريرتا ديباتو اي حكو هيو ديغان شركن جرائد مانتي وا كدوون يهي شيرركاس جرائد هو كوسابسن يهي خريرو ليغلا سو سمي ديغانكا ددك ديغانكا اما مغال ملحد غلمودوغ iyo magaalooyinka kale kala duwan ee kuwaas oo ku saabsan dhibaato soo wajahday dadka deegaanka oo uu ku hayo ayax ee runtii maalmihii la soo dhaafay ila bil hadda wax ka badanna ee deegaanka dhibaato baan ku haya ee ayaxas oo runtii ee ku yimid ee qax ama ka soo wareegay dhinacan deegaanka Soomaalida iyo ilaa Ethiopia ka yimid ee waxa asal ka ah ayaxas imaatinkiisa dabcan markii ay iska la tacaashay dawladda Ethiopia ayuu wuxuu ku soo qaxay dhinacan Soomaaliya Soomaaliya 40 sano ee la soo dhaafay guurguurkan ama dhaqaaqan ayuu u sameynayo mid la mid ah ma uusan sameyn 40 sanadood ee la soo dhaafay sida ay muujisay daraasad ay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO ay xaqiijisay dalka Soomaaliya 40 sano la soo dhaafay daraasadka waxay sheegayaan ay sameysay FAO iyo hay'adaha kale in guurkan ama dhaqaaqan ayuu u sameeyay mid la mid ah uusan sameynin 40 sano la soo dhaafay ee deegaanada galguduud iyo ilaa koofurta mudug inteeda badan ayuu dayu xusaameeyay ee markii hore 24kii Oktoobar ilaa dhowr wax ku dhow usbuuc ayuu dhaqaaqiisu socday asaga oo loo badinay inuu u dhamaaday dhinacaas iyo badweynta Hindiya ee galay markuu deegaanadan oo dhan kor maray waxa marka runtii hadda culays kale waxay tahay laba arin koow qayb ka hartay ayaxas oo dhaqaaqiisii oo ku hartay deegaanka iyo intii uu marayay maalmahaas inuu ku dhalay deegaanka waxaad ku maqashaan maahmaah ayaxtag eelna reeb eelkii ayuu deegaanka ku reebay kaasoo ah koronkoradii hadda waxaa marka dadkii iyo deegaanka culays ku haya koronkorada oo runtii haddii aan laga gaarin maaragtay wax cagaara iyo wax daaqa iyo waxay ku reebaysa deegaanka aan la arag eeriyada dhuusamareeb keliya daraasaadka laga sameeyay waxay sheegayaan keliya inta u dhow magaalada dhuusamareeb iyo caasimada galmudug 3,000 oo tan wax ku dhow inuu maalintii ayaxa eeriyadaas jooga uu cuno daraasaadka ay hay'adaha soo saareen waxa hadda dadka iyo deegaanka dhibaatada ku hayo waa koronkorada uu ayuu xureebay wuxuuna xaluufiyey dhirta waxayna taasi saameysay dadka xoolaleyda ah ee daaqa ku nool dawladda federaalka ah musharrixiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimada galmudug madaxweynaha galmudug ganacsatada iyo hay'adaha caalamiga ah ayuu ugu baaqay musharrax cabdiraxmaan odawaa in ay iska kaashadaan una gurmadaan dadka deegaanka la dhibaatoonaya ayaxan dadka deegaanka marka dhawaaqaas ay noo soo jeediyeen waxaan rabaa in aan dawladda federaalka ah murashaxiinteena dadka reer galmudug madaxweynaha galmudug iyo madaxda maamulada ahlusunna iyo intii kaloo maamulada ka shaqeysa in aan iskaashano una gurmano dadka dabcan waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha beesha caalamka oo ilaa hadda aada mooddo in aan sidii loogu baahnaay qayladhaantaanu aysan dadku u gaarin waxaana asaaska ahaan isleeyahay maamul la'aanta maamulkii hore iyo maamulka dhexe intii la dhisayay gaab 6 bilood 7 bilood kasii badan ayaa ku jira ma rabo maanta inaan dawladda wax ku dhaleeceeyo waxaan rabaa inaan dawladda ka codsano wasaaradda beeraha wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradaha kale ee arrintaas u xil saaran xafiiska ra-iisul wasaaraha in dadkaas laga gaaro waxaa hadda looga hortagaa oo la isku dayaa in godad iyo dab iyo wax lamida iyo gaas iyo buufin yaroo dadka ay wataan oo gacanta ay ku sidaan inay uga hortagaan wuxuu u baahan yahay rusheyn intaas ka weyn ama diyaarada loo kireeyo ama helicopters loo kireeyo wuxuu u baahan yahay awood intaas ka weyn marka dawladda federaalka ah iyo annagoo murashaxiinta ah iyo ciddii kale oo galmuduga iyo madaxweynihii madaxweyne xaaf iyo maamulka ahlusunna iyo cid kasta iyo reer galmudug waxaan u baahanahay inaan iskaashano waqti adag iyo duruuf adagoo dadkeennu ay ku jiraan weeye runtiina waxaa run ah haddii aanan hadda weliba soo aad muddooyinkan maalmahan oo dhan shaqada waday ayoo koronkorada iyo ayaxeedu oo dee runtii sida ay wax u leefayaan ama u dhibaateynayaan geedaha u feenanayaan aysan ahayn si loo adkaysan karo waxaan ugu baaqayaa inaan iskaashano arrintaasna dhaqaaq weyn ay ka muujiso dawladda federaalka ahu ma ahan dhaleeceyn laakiin ilaa hadda wax tallaaba iyo wax dhawaaqa
oo aan aragnay oo wasaaradihii arrimahaas ay quseeyeen ka hortagii iyo wixii la sameyn lahay iyo xataa u diyaar garowga ayaa markuu hadda waxaan u sameynaya haleeyo dhameeyo geedahan iyo waxaan oo dhan dhibka uu geysan doona waxay noqon doontaa in xooluhu waxay cunaan waayaan xoolaha dhibka soo gaarana dadku ku imaan doona marka in ugu yaraan xataa diyaar garow loo sameeyaan codsanayna hadii la yiraahdo ayaxan ayaa 24-kii Oktoobar ee sanadkan lagu arkay deegaanada Galmudug wuxuuna ku habsaday qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.